بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي نوص عودي عشرة دين اتحانها اكوبر حسابته أونلاين قول كستي قول كستو تشوكتو ان حسيد دين هروحي نقالانا اللي متصفكو ريسيق اسين ابر بونكي لور بونكو سوصارين ان بلي مكانوين نقالانا وحي نقالانا بلي متصالح سوفها تدوني يرستي ومبوها بلي مكانوين نقالانا تدوني يرستي تن إساقو أه أولا وقعي بوض ان امكو حالي نسوالي ناشنا the number of students in a class is given us 650 tira arday ayaa waxay ka koobantay class fadhida 650 tirada ardayda waxa lagu soo duubay tudaneerasti timba lagu soo duubo tobanka ugu dhow lagu soo duubo marka tobanka ugu dhow lagu leeyahay ardayow ka fikir waxa laga yaba classka inay fadhiyeen 690 fadhiyeen ba laga yaba deenna la iska la soo buuxiyo rounding la sameeyo leeyahay 650 ma fadhiyeen waa mid laga soo qaaday kan moodo wax laga yaba inay fadhiyeen 600 iyo konton fadhiyeen ba laga yaba haye 600 ku tukala iska soo duubay oo la yiri in tuniyada si tan lagu soo waro 600 ina wala ilaahdaan iska soo duubay marka horta basayd fantan ban duuniya marka hore den marka laba tirada waxa loo qoray maxay tuniyada si tan baa loo qoray diwaan toban dambeey diwaan ka hayna ugu saarena toban ka u dambeeyay ugu saarena good ka dambeeyay eegina 50 oo dambeey 50 waa 10 din 10 ka maxaa laga yeelay qodobkeena saddexaad maxay ku aragnay عبدالرحمن حسن تقول كيني صدحة قلت كيني صدحة إيه إيه قولي هذا تظن يرستي تن تن لبو قيبية وشن شنبا لو قين يملك لو دوني أبركا لو ركنا شنبا لغا شرية أوكي واحد دوين ندبين نلغانو لور بونكي مركا واحد نقول دي what is the possible what is the lowest possible number and highest possible number of the students lowest possible number كم حين نقول نقول لور بونكي ويا lower bunki and highest gunu maxay noqonaya upper bunki weyn noqonaysan isna waxa loo jeedaa maxay upper bunki waa loo jeedaysan marka waxa way waxaan doonayaa inaan soo saarno and lowest possible kan soo saarno lowest number man doonayna oo ah lower bunki ah lower bunki maxaa la yiri jiray waa 600 iyo konton and tudan yiri sidan bay qoran tahay shan baa laga jeeyay lower maxaa soo baxaya 600 iyo 400 iyo shan go hoosiisay la qaadan karay halkaas ka bilaabs abarka ama highest ga aadan ilaada ka warama highest number ka aadan ka warama possible number ka maxaa dhahda 600 iyo konton baa loo geynaya 5 baa loo geynaya muxuu markaa noqonaya 655 600 iyo man garanaysaa 600 baa la galayo hadkii waa laga baxay hadkiya waa qabax okay marka waxaan soo baahanahay marka aan ogaano lower bone iyo upper bone iyo conditions ka imka tuniyada si tanba inay tuniyada si tan wala qabax okay and hada lower tusaale inaan kalama eegaysan marka and then eegno tuniyada 5th world bay maxaa loona shan baa laga tarayaa lixba qoliyo shan lixba kan maxaan highest number-kii maadaama tuniyada si tan loo qoray shan baa loo geynayaa abarkii marka abarkii waa iska khaladoone shan baa loo geynayaa waa 600 iyo shan iyo konton hadda waxa weyn example-kiina lixaad markii u tagno a longest is given as 16.8 hadda aad u fiiri su'aasheena hore tuniyada si tan bay ahay tan waa tuniyada si tan aan waxaan xiisaynayaa waa qodobada wareereen عشر كينو هر ايه تونيست موها تنبوها كما هو تونيست تن اما هو نيون ديسيبل بيس انا لبداس انا مقالنا سال لبداس فكرة فانتان بقى لدون يا شيخ مركا وحا الله قولي تونيست تن بقى الله قولي اما هو ديسيبل بيس بقى الله قولي واطن اني تونيست تن تنس اوف سنتيمتر بقى اني كي هرنا تونيست تن بو قرنا لكن كان وعد ديسيبل كي هرنا هو اللي مربوها انت سبيك من دوين ما and waxa la marka find upper bone and lower bone solution ka taan soo qaadano and solution ka taan soo qaadano numberka loo qorayo maxay 16.8 de aan ku heshiinno maxaa laga jaraya waa 1 decimal place so what's the nearest 10 10 decimal maxaa la oranayaa 0.0 laba qaybi 0.05 ma isticmaalaya marka hadaba waxaan oranayaa lower bone ku maxay noo leeyahay lower bone ku waxay noo leeyahay ha
was 16.8 ayaa laga jarayaa 0.05 hayno soo baxaya 16.75 bay no soo baxay hadaynu la amar bunka ka warramaysna amar bunka isna waxa ino noqonaya 16.8 ayaa loo geynaya 0.05 maxaa soo baxaya 16.85 bay no soo baxay marka nambarka ee maxalada langas ee langaskaas wuxuu ka bilaabmayaa 16.75 ka bilaabmay wuxuu xadkiisa kaga baxayaa 16.85 oo haddaynu ka sunaynaa tan dhan 6.9 baad dhigi gelin marka waxa soo noqonaya haddii number line-kiisa la ku muujiyo number line-keenu waa kan nambarka la qoriyo dhexda dhigayna waa 16.8 lowerkiiba halkan maraya xagana upperkiiba ino maraya and lowerkiisu wax weyn waa 16.75 waa ka bilaabmay kana waa 16.85 markuu kaga baxayo waxaan oranaynaa kana waa lowerki kana waa upperki lowerka ku jira bool bayn oranaynaa labadoodina isku soo xir dayna share gareen balki muxuu ka bilaabay marka waa laga bilaabaa halka ilaa wixii ka yar 1 ilaa wixii ka yar 16.85 oo ku istaagay 16.84 buu ku istaagay inta wixii ka badan noqonaya xadkii uu ka baxay hadii asili quality uu qoray ina maxaynu lahna waxaanu lahayna 16.75 is less than or equal and maxaynu qaadana length scan l and l is less than l way ka yar tahay 16.85 qodobada baynu adeegsanay arday labada suusale waxaan u soo qaatay inay sabab ligtaan ka horna tusaale si tanbuha kana tusaale si tanbuha laakiin kan tusaale si tanku waa 1 decimal place weey marka kan 0.05 baa laga geeyay kana 0.1 kana waxa laga geeyay maxay shan baa laga jaray marka waxa la doonayaa inaad marxaladaha iyo xaaladaha ay nambaradu marayaan aad isbarbar dhigtaan insha Allah asal kulka oo funtiri waxaan bilaabnaa waxaan bayn bilaabnaa oo tifka wada socotaa ma fahantiin bada ardayga cusubna insha Allah wuxuu oran doonaa wuxuu aan maxaa galna soo sameyn doonaa maxamuud maadis buu tifka ku qoray limit safka ku soo raaxay nasha kan baa soo baxay insha Allah subscribe ku dhufo oo jeeska yana raaci 10 ka dambe ee la duuba ku soo galo ee ku xasuusiyo kulba magalna saa 10 da cusub iyo wixii update la sameeyay wa maxamuud calaamayle assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh